الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، maalmo ka hor baan gabagabaynay bishii ramadaan. Soom badan oo 29 maalmood aha iyo salaad badan oo taraawiix intii bishu socotay ahayd, 10 dambe oo dadaal dheeraada la bixiyey, sadaqaadkii iyo zakaatul fitrigii aan bixinay, waxay ahayd fursad qaali ah. Waan rajaynaynay inaan ka faa'iidaysanay, ilaahayna aan ka baryaynay inuu naga aqbalo. Bishii ramadaan way dhammaatay. Waxaan filayaa inaad ila dareemaysaan isbeddel inagu dhacay nufuusteenna. Bishii ramadaan soonku waa fududaa, inaad soo kacdana waa fududayd, inaad salaada habeenka qaybtiisa hore tukata waa fududayd, inaad juz qur-aan akhrisata waa fududayd, in saqda dhexa la soo kaco oo tahajud loo soo kaco waa fududayd. Intaasoo dhan bishii ramadaan intaan ku jirnay way fududayd. Sidii ciiddii loo afuray in masaajiddii aan nimaadna culays baa inaga fuulay. In la fadhiyo juz qur-aana la akhristana inteenna badan way ku adkaatay. Iska wadaa salaad taraawiix oo la tukado iyo xilli dambe oo saq dhexa inta la soo kaco 10 ama 9 ragcadood ama 8 ragcadood ama 11 ragcadood la tukado way adkaatay. Hurdadii shalay sida fudud aan uga soo kacaynay, hadda foosta iyo jawaan baa inagu xiran, waaba ka celaanahayba. Saad sukad gadiyeyso kacitaankii baa culays noqday, shalayna wax fudud buu ahaa. Intii soonka lagu jiray in yar baa hurdada ina deeqi jirtay. Haddana ilaa kiilooyin iyo jawaano hurda aan miisanno waxaaba inoo tarimayso. Maxaa isbedelay? Nabiga Cuse wuxuu inoo sheegay markay bisha Ramadaan soo gasho, shayaadiinta kuwa dhibka badan ee khatarta ee ku gaamuray dhuminta aadamaha waa la xirxiraa. Markii bisha Ramadaan dhammaateena xargaha laga soo furay, iyagoo ka xun bisha wixii dhaafay, dadaalkoodii bay laban laabeen dadka inay dhumiyaan ahayd. Markaasay dariiq walba ku istaageen. Ilaahayna qur-aanku wuxuu inoogu sheegay inuu horay u ballan qaaday inuu dhinac kastana inagaga iman doono, dariiq walbana inuu istaagi doono. Qaala fabima agwaytani laa aqcudanna lahum siraataka almustaqiim thumma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa an aymaanihim wa an shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Ilaahu adaan kugu dhaartay, mar haddiiba aadam aan u sujuudi waayey baadinnimo aan ku qaatay, iyagana halkaa inaan mariyaa ballan ah, hor baan uga iman doonaa, gadaalna waan uga iman doonaa, midigna waan uga iman doonaa, biixna waan uga iman doonaa, badankoodna kuguma shukrii doonaan. Fi suurati alxijrina waxaan filayaa inay ahayd qaala rabbi bima aawaytani low zayinanna lahum fi lardi walaa ugwiyannahum ajmaciin ila cibaadaka minhum lmukhlasiin. Waan u qurxinayaa noloshan, waana ku mashquulinayaa. ilaahayna subxaana wa tacaala arintaasu inooga digo, ina shayaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. War cadow buu idin yahay, isagoo colaadiisa kama tanaasulo. Idinna nin colku oo dhibkaaga ka shaqaynaya la isma dhigtee, ninkaa iska ilaaliyo, iska waardiyeeya, wuxuuna idiin wadaa adduun keliya lugooyadiisu ma ahe, ilaa aakhara uu cadaab iyo naar idinku hubsado, colaadiisu ma dhammaanayso. Halkaasuu idiin wadaa, innamaa yadcuu xisbahu liyakuuna min asxaabi saciir. Shaytaankii baa laynagu soo daayay. Markaasuu dhinacyadii uu ballan qaaday buu inooga wada yimid. Wixii khayreed samayn lahayd irid kastoo kuu taagan yahay, waxa uu kuu ballan qaadayaa.
yididiile iyo waxbuu ku gelinayaa marna waa ku saabmaa weelinayaa intuubana nuxurka natiijadeedu in xariggaad ilaahay la leedahay la gooyo ama la daciifiyo wey. salaaddii haddaad u soo kacays dhahdo malalaale markaad seexato madaxu wax kaaga xirxiranayaa sida nabigan u sheegay sal salam, markaa isgadidada toos dhahdaba dhegtuu kuu saarayaa ee wakhti badan baa dhiman buu ku leeh wax yar ku yar noqo, wakhti dheer baa dhiman. calayka layrun tawiilun farqud, iska yar seexuu leeyahay waa ma dhowe, habeenkii in badan baa dhimane, laba saacadood baa dhiman, saacadiyo bar baa dhiman, hal saac dhan baa dhiman, labaatan daqiiqaa kuu filan buu ku leeh. markay dhimantay aad soo kacdana haddaabaad soo kacday intaad cadayanayseed musqulogelayso aadaankii salaada laadan habeenkii ku dhaafi, xalay buu kugu sameeyey, caawuu kugu samayn, adiguna magwaansatid, ma dhahay war ninkii xalay ku lugooyey la sheegay weeye, caawu ha yeelin, isagu ma daalo, ma noogo, ma ku daayo. haddaad sadaqo bixi dhahdana wuxuu ku leeyahay kharash badan baad bixisaye, biilkii baa isdhimaya, miisaaniyaddii aad bajetkaad rabtay inaad diyaariso hoos buu u dhacayaa, intaasoo biilal iyo xuquuq baa kugu xirane qayrka imisay hanti kala samaysteen ma kala saarayo, haddaad 30 jirto iyo haddaad 90 jirto sidaasoo kugu wada aqrinaya. walaale markaad wax bixi dhahdo faqri iyo xoola la'aan buu indhahaaga hortooda dhigayaa, wax 100 wax buu kugu aqrinayaa. miskiinka bannaanka taagan sarif ma haysid buu ku leeyahay, kan wuxuu ku leeyahay cidun baa wax siinaya, kuwaad wax siin doontaan waxba haysanin. haddaad waxaad haysata 100 hal ama 2 bixiso, hal iyo labadaasuu wax weyn kaaga dhigayaa, 99 iyo 98 baa santi iyo 100 aad la hadhayna waxba maaha buu ku dhahayaa. markaas wuxuu leeyahay imisaad bixinay wax, imisaad wax bixisay, maxaad bixisay, isku celceli 100 ama ka yar waay, waxba maxaa soo haray. markaad la ku leeyahay 99 waxaad haysa waa kuwa haysa, maadan bixinin, intaad haysana waa yar tahay mar waliba, intaad bixisayna wuu kuu buunbuuninayaa. ashaytaanu yacidukum alfaqra, shaydaanku weligii wuxuu idinku ballan idinku goodinayaa oo idin dhegaha idinku shubayaa faqri ka cabsi, ama xoolahan dhammaadaan yaa ku siiyey shalay maadan haynin malaha, rabbigii risqaaga qoray baa deeqdaada haya malaha. wuxuu ku halmaansiin ilaahay inuu yidhi wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, ilaahay baa bedelkeedii ku siinaya. in laba malag la soo diraya waagii baryaba oo ilayhin allahuma acti munfiqan khalafan waacti mumsikan talafan, wuxuu ku halmaansiinayaa intii horeed sadaqo la baxday mawaad ku caydhowday, mawaad ku faqiirtay, wixii oo dhan malaha. mana laalay markay nafsu aadamuu xoolaha jeceshahayna yacidukum alfaqra ba kula daba taagnaan. sadaqaadkii iyo infaaqii aad bixin lahayd waa dunyadan shar kaaga xijaabi lahaa ilaahay, oo aad qiyaamada harsan lahayd hooskeeda qoraxda kulul, oo aakhare darajaad weyn aad ku gaari lahayd, oo falaqta xamal caqaba aad ku noqon lahayd, yacidukum alfaqra buu kuu taagan yahay. halkaasuu ku daba ordayaayo infaaqii maalkana waa kaa hortaagan yahay, salaadii waa kaa hortaagan yahay, soonkii shawaal markaad soon dhahdo wax badan baa dhiman buu ku leeyahay, in yar yar baa u soomi kartaa buu ku leeyahay. inaad aragto bishii oo dhammaatay oo inta maalmood ee ka dhiman aynan 6 kuba filayn, wuxuu leeyahay haddaadan 6 dhammayn karin maxaad ka wada soomi marka, sanadka dambe iska soomi doontaa iska daa. ashaytaan shaytaanku marka laat min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu aktharahum shaakiriin xataa kii mushrinka ahaa, inta nicam ilaahay siiya ku shukrin maayo, waxa ka maqan baa u muuqda, waxa ilaahay siiyeyna lama tusin, in badan oo dadka ka mid a, in shukrigu ilaahay ku ziyaadinayuu ku halmaansiinayaa. saa darteed culayska aan dareemayno nimankii nacabka ahaabaa laynagu soo daayey. naftu waa naftii, jirkuna waa jirki, cunto intay uga baahnayd unbay u baahan tahay, bisha ramadaan intaa u baahnayd unbaad u baahan tahay, hurdayntii bishii ramadaan 29-keedii ku deeqday bishan shawaal iyo ta ka dambaysana kugu filan, waqtiga iyo firaaqadaad cibaado u heli kartay ramadaan maantana waad heli kartaa.
laakiin ninuu guriga ku xanibo, ninuu dariiqa u istaago, ninuu yiridda masaajka jirdiinka ku haakiyo, mid markuu soo galo uu telefoon ku mashquuliyo, nimankii dhibka badnaa ee rugcadaaga ahaa ee ku gaamuray baa laynagu soo daayay. Taa weeye dareenka culayska aan ka dareemayno cibaadaadkii, oon sadaqadii bixinteedii durba culays dareemayno, oon salaatuleylkii culayska dareemayno, oon soonkii shawaalka culayska dareemayno, aynu isdaba qabanno. Dunida cimrigeenna in dhiman ilaahay baa og, laakiin qof waliba waa noole dhimasho uu jooga. Seefaada nagoyin goortay ku jari baa qof waliba qoorta ka saaran. Ajaashu way xadidan tahay, innagun baan ogeyn. Xoolaha kawaanleydu xerada geliyaan maalin bana mid soo kaxeeyaanayga intay qalaan hilibkiisa gadaan waxba kama duwanin. Dhulkana hoos buu inaga hayaa, samadana kor bay inaga haysaa. Laa tanfuduuna ilaa bisultaani waay, meelaad u baxsan karta u carari karta malaha. Ajaashuna waa kugu soo socotaa, laakiin waxaan haysannaa waano iyo wacdi, digniin rabbi iyo ballanqaad wada socdaan haysannaa, digniina inaan dembi galla laynooga digoon waajib dayacno, ballanqaada haddaan toosnaanno ajir iyo liibaan iyo janno inaan helayno. ilaahay adduunyada haddaad ka rabtana taacadiisi iyo cibaadadiisaa lagaga helaa, aakhare haddaad ka rabtana taacadiisi iyo cibaadadiisaa lagaga helaa. adduunya iyo aakhirabana ilaahay wax weyn kuma aha. innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun waay, cidduu wax siiyana rabbi subxaanahu wa tacaalaa cidi kama qaado, cidduu wax u diidana cidi ma siin karto. isagaa wax kaa dhigi kara, isagaana ku ciqaabi kara, isagaana waxaad rabta ku gaarsiin kara, waxaad ka cabsanaysana kaa badbaadin kara. ilaahay aynu ka cabsanno cibaadadii aan soo samaynay yayn inaga kala go-in, khayrkii nafteennu baratay yaynaan dayicin, cadowga laynagu soo daayay yaynaan isu dhiganin. ilaahay xaq aha inagu sugo, cadowgana allah inaga ilaaliyo. allahuma inaa nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. allahuma aati nufuusana taqwaaha. allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. anta waliyuha wa mawlaaha. allahuma ahdina bihudaak wajcal camalana fii tuqaak واجعلنا ممن يسارع في رضاك. اللهم واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك، ولا تجعلها في من خالف أمرك وعصاك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اختم الصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا. اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنيران. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.